marka la fiid wanaagsan waa 15 May 2019 wararkaasoo dhan saaxiibyaal inaad maqashaan sidoo kale waxa wararkeen qayb ka aad maqli doontaan baad goobka bisha barkeesana Ramadaan oo intan warka ku guri jirna hadii aan helno macluumaad ku saabsan iyo wadamada Carabta oo wali laga baadi goobay bisha halkan aan kugu soo gudbin doona asay shan koor maray booliska Soomaaliya waxay sheegeen in gacanta ay ku soo dhigeen keedkii qaraxyada al shabaab ay ku lahayeen magaalada Markaa ee xarunta gobolka Shabeellaha hoose ee howlgal ciidanka booliska halka ay ka sameeyeen sidaas waxa warbaahinta goor dhow u sheegtay taliye ku xigeenka booliska Soomaaliya Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya asareeyo guuto Sakiye Hussein taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadashay xarunta command booliska waxay sheegtay howlgal ciidanka booliska ay ka fuliyeen degmada Markaa ee caasimadda gobolka Shabeellaha hoose inay ku soo qabteen keed qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay halkaas ku lahaayeen waxaana ay sidoo kale tilmaantay in intii howlgalada ciidanka booliska ay wadeen inay halkaas ku soo bandhigeen qaraxyo Al-Shabaab ay doonayeen in xilliga bisha Ramadaan inay weeraro kaga fuliyaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Markaa ee caasimadda gobolka Shabeellaha hoose taliye kuxigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed General Sakiye Hussein waxa ay sidoo kale tilmaamtay in howlgallo maalmihii ugu dambeeyay ciidanka booliska ay ka fuliyeen degmooyin ka mid ah magaalada Muqdisho in ay ku soo qabteen shakhsiyaad dilal ka geystay Muqdisho oo shabaabnimo ku eedeysan iyo sidoo kale kuwa shacab ah oo shacab kale dilay isla markaana dhawaan maxkamad la soo taagi doono ugu dambeyntii taliye kuxigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho uga digtay in guryahooda ay ka kireeyaan shakhsiyaad aysan ka soo diwaan gelin degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho oo ciidanka booliisku ay ku sugan yihiin ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadka ka saaran badbaadinta shacabka ayaa xalay oo taariikhda 15 May 2019 howlgal ay ka sameeyeen magaalada Markaa ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku guuleysteen inay helaan keyd argixisada leedahay halkaas ay ka soo saareen 12 xabo miinooyin oo loo yaqaan kuwa anti-tankiga ah iyo 20 kilo oo kuwa markino sunta qaraxyada laga sameeyo noocyada miinooyinka ayaa ka kooban 2 nooc oo kala ah nooca dhulka lagu aaso iyo kuwa wadada dhinacyada la dhiga argixisadu waxay doonayeen marka bisha barakeysan Ramadaan ay bilaawato inay ku howlgalaan ayna ku waxyeelaan shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose waxaan inii wadaagi doonaa musawirada agabka la soo qabto dhamaan sidoo kale hay'adaha amniga oo kaashanaya shacabka ayaa howlgal ka fuliyay degmada Waaberi waxay gacanta ku soo dhigeen 2 dhagar qabo ka tirsan argixisada Al-Shabaab kuwaas oo maalinta Arbacada ee taariikhda 12/2019 degmada Waaberi ku dilay marxuum Cabdullaahi Cali Maco oo ahaa askari ka tirsan ciidamada ilaalinta deegaanka loo yaqaan Minishibiyo sidoo kale hay'adaha amniga howlgal ay ka sameeyeen degmada Heliwa waxay ku soo qabteen 2 ruux kale oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab maalinta haweenkii Arbaco ee taariikhda 12/2019 waxay degmada Kaaraan ku soo qabteen gacan ku dhiigle shacab ah oo loo haystay inuu dilay marxuum lagu magacaabay Cabdiraxmaan Jilco oo 38 jir ah oo degana Kaaraan oo asigana isla maalintaas la dilay waasna shacabaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa bilihii ugu dambeeyay kordhiyay howlgalada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose oo inta badan la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee qaraxyada ka geysta magaalada Muqdisho ayuu taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay si joogto ah kaga warbixiyaan howlgalada ka socda magaalada Muqdisho oo ma sta rajal adaan dib ugu laabano wararka la xiriira baad goobka bisha barakeysan ee Ramadaan wadamada Carabta qaarkii ayaa hadda la tilmaamayaa inay ku dhawaaqeen in maalinta bari ay tahay kooda bisha barakeysan ee Ramadaan halka wadamada qaar ee Carabtan wali ay baad goobayaan dalka Indonesia ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la arkay bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadka 1404 ka Hijriyada wadankaas waxa uu 4 saacadood oo ka horeeyay Soomaaliya waxaana shaaciyeen in bari oo isniin ah ay tahay kooda bisha barakeysan ee Ramadaan 6 bisha Mayna ay ku beegan tahay wadamada kale hadda laga baadi goobayo oo ilaa hadda laakiin warbaahintu la hadli doonaan saacadaha soo socda waxa ka mid ah baad goobku ka soconaya wadamada Turkiga, Qatar, Saudiga, Algeria iyo wadamada kale oo ayna
wali kuma qan baad goobka bisha barakeed ee Ramadaan halka wasaaradda oqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliyana ayna muslimiin ka tirsan la xirin waxay sheegeen in ay ku dhawaaqi doonaan bilashada hadii bisha laga arko qayb ka mid ah Soomaaliya laakiin wali baad goobkooda uu soconayo intaan ku gudujino warka fiidnimayad maqli doontaan hadii arrimahaas ay ka soo kordhaan wararkeena kale waxa ka mid ah ugu yaraan shan ruux ayaa ku geeriyootay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo miina ay kula qaraxday meel u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose faahfaahinayaana ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay ugu yaraan shan ruux ayaa ku geeriyootay tiro inta kale ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari ay saarnaayeen oo hoomay ah ay ku qaraxday miino dhulka lagu aasaa meel u dhow magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaarida miinada kula qaraxday ayaa la sheegayaa in uu ka yimid deegaanka Cabdu Bidale oo la yiraahdo kuna soo jeeday magaalada Muqdisho. Ciidamada dawladda ee maamulka degmada Afgooye ayaa la sheegayaa in ay u gurmadeen dadka waxyeelada soo gaartay. Qaraxa miinada ayaa dadka ku dhaawacmay qaarkood la soo gaarsay isbitaalada Muqdisho oo ah kuwa xaaladoodu aad u culus tahay. Waana markii ugu horeysay ma ahanse markii ugu horeysay in dad rayid ah gaari ay saarnaayeen miina kula qabsato qayb ka mid ah Shabeellaha Hoose. Hargeysa xaqiiqda aan eegnaa maanta magaaladaas waxa soo gaaray madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria si wanaagsan magaalada Hargeysa lagu soo dhabeyay. Wafdi hoggaaminaya madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria Master Olusegun Obasanjo ayaa maanta soo gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland oo si diir lagu soo dhabeeyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Sayliici ayaa ku qaabilay xarunta madaxtooyada Hargeysa wafdigana horkacay madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Nigeria madaxweynihii hore ayaa waxa uu dalkaasi Nigeria madaxweyne ka ahaa sanadii 1999 ilaa 2017 waxuuna horey u ahaan jiray jarnaal ka tirsan ciidanka qaranka ila xogogaalas waxay noo sheegeen in islaamalinta Brian Abo uu ku soo wajahay magaalada Muqdisho oo iman doono madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu ku sugayaa magaalada Garoowe halkaas maanta waxa uu ka furay shirkii wada tashiga ah u dhexeeya dawladda Soomaaliya iyo waliba madaxda maamul goboleedyada Faisal Cabdullaahi Asid Masraya magaalada Garoowe ee xarunta Puntland waxaa si rasmi ah kaga furmay shirka u dhaxeeya dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada iyadoo shirkan uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo khilaaf siyaasadeed uu u dhaxeeyo dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada dalka ka jira madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shirka furay waxana ka qayb galaya shirka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha Puntland oo martigelinta shirkan leh madaxweynaha Jubaland madaxweynaha Galmudug madaxweynaha Koonfur Galbeed madaxweynaha Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galaya dhankiisa shirkan wararka ayaa sheegaya in shirka looga hadli doono qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda amniga qaybsiga qeyraadka doorashada 2020 ilaa 2021 iyo nooca ay noqon doonto iyo sidoo kale arrimaha ku xayndaaban dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo dawladda federaalka Soomaaliya gacanta ay ku hayso ila ku dhow shirka ayaa sheegaya in jadwalka loogu talagalay uu yahay kulanka maanta ilaa caawa in looga wada hadlo arrimahan balse waxaa suuragal ah in waqti dheeraad ah uu qaato shirka marka loo eego qodobada xasaasiga ah ee laga wada hadli doono iyo sida dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada aragti ahaan ay u kala duwan yihiin oo ay u kala fog yihiin ka hor shirkan waxaa jiray in madaxda maamul goboleedyada ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kula soo kulmeen xubnaha deeqbixiyaasha caalamka ee taageera dawladda Soomaaliya iyo safiirka Mareykanka oo ay u gudbiyeen dacwad ka dhanaah dawladda federaalka Soomaaliya wixii xilligaasi ka dambeeyay ayaa madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay shirkan arrimaha aan ogaanay ee suuragalka ay tahay in shirka looga hadlo ayaa waxaa ka mid ah in heshiis laga gaaro qodobka 21 ee dastuurka oo ka hadlaya xiriirka iskaashiga heerarka dawladaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkan oo ay soo hoosgalayaan inta badan waxyaabaha la isku maandhaafsan yahay sida arrimaha siyaasadda waxaa laga hadli doonaa cidda xaqa u leh jaangooynta nooca doorasho ee dalka ka dhacayso doorashooyinka maamulada iyo dhismaha maamulada dawladaha hoose arrimaha qeyraadka qodobka miiska saaran ee ugu kulul ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah shuruucda qeyraad qaybsiga oo ay xukuumadda gacanta ku hayso iminka ma jirto wax qeyraad ah oo la qaybsan doono balse hirgelinta shuruucdaasi ayaa ah wax laga wada hadli doono
arrimaha kale ee miiska saaran ee suuragalka ay tahay in inta shirka uu socdo la isku soo hadal qaado waxaa ka mid ah abaaraha dalka ka jira sida odoros ay sameeyeen hay'adaha qaramada midoobay waxaa laga cabsi qabaa in abaar daran ay ku dhufato inta badan gobollada dalka madaxda ayaa la filayaa in qodobkan uu u noqdo mid ka mid ah waxyaabaha ay ka hadlayaan laakiin qodobka ugu weyn ayaa noqon doona arrimaha ku xayndaaban qaybsiga kheyraadka dalka iyo sidoo kale qodobka ku aadan in heshiis laga gaaro qodobka 21 ee dastuurka oo ka hadlaya xiriirka iskaashiga heerarka dowladaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya lama oga sida madaxdan ay isku fahmi doonaan maadaama dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aragti ahaan ay ku kala fog yihiin hannaanka siyaasadeed ee hadda dowladda dhexe ay wax u wado inkastoo wali magaalada garow wali uu shirku ka soconayo shirkan uu yahay mid albaabada u xiran madaxduna u gaar yahay walina uu ka soconayo magaalada inkastoo wajiga koowaad shirka uu soo gabagabeeyay inkastoo wararka ugu dambeeyay sheegayaan in magaalada garow hadda ay ka soconayaan kulamo kala gaar ah madaxdu ay isku wada arkayaan faahfaahin ku saabsan shirka garow ee ajendayaasha maanta looga hadlay iyo xogihii ugu dambeeyay waxaan isku day doonaa inaan kugu soo gudbino barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9:00 barka soo galaya faahfaahin inta ka badan maxkamada racfaankana waxa ay wax dambi ay ku weyday shaqaale ka shaqeynaya dekedda Muqdisho iyo waliba ganacsato oo waayo waliba qof shaqsi ganacsada ah oo maxkamadu dambiye ay ku soo xukuntay maxkamada racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan ka saartay dacwad loo haysay saraakiil ka tirsan dekedda Muqdisho iyo waliba ganacsada kadib markii la horgeeyay maxkamada gobolka Banaadir maxkamada ayaa saraakiil ka tirsan degada Muqdisho waliba ganacsadahan ku xukuntay in wax dambi ah gelin kadib markii ay ku guuldareysteen xafiiska xeer laalinta in ay maxkamada horgeeyaan cadeymo ku filan oo la xiriira eeda loo soo jeediyay xubnahan maxkamada la horgeeyay ee sanashan dambiga lagu waayay ayaa waxay kaliyeen Axmed Cabdullaahi Samow iyo waliba Gaashaale Maxamed Maxamuud Xuseen iyo Cali Cilmi Geele iyo Ciise Faarax Calimow iyo Cali Dhuxul kuwaas oo maxkamada gobolka Banaadir hore ugu riday xukun min 3 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyay isdawamarin ama musuqmaasuq la xiriira dhanka canshuuraha maxkamadda ayaa 5 eedeysane amartay in xurriyadooda dib loo celiyo halka 2 eedeysane oo ka maqnaana lagu celiyay dib loo celiyay dacwadooda maxkamadda darajada koowaad maadaama aan loo marin habraaca dacwadda iyo dadka ka maqlaan sida uu qabo xeerka garsoorka dalka wararka kale gudahana waxaa kale oo kamid ah Al-Shabaab ayaa gobolka Gedo waxay ka afduubteen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland rajal ayaa markale faahfaahinaya Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in rag hubaysan oo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay afduubteen madaxii wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubaland u qaabilsanaa gobolka Gedo mas'uulkan la afduubtay ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ibrahim waxaana xilligii la afduubanayay uu ku hawlanaa diyaarinta imtixaanka dugsiyada sare oo ay qaado wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubaland oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada heer federaal wararka waxa intaas ku darayaan in xilligii la afduubanayay uu ka yimid degmada Buurdhuubo isla markaana uu ku sii jeeday degmada Garbahaare ee gobolka Gedo waxaana wali loogeen halka Al-Shabaab ay la aadeen mas'uulkan ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubaland mas'uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada ayaa wali ka hadlin afduubka madaxii wasaaradda waxbarashada Jubaland Maxamed Ibrahim hayeesha wararka qaar waxay sheegayaan inay socdaan qorshayaal la doonayo in lagu soo badbaadiyo Al-Shabaab ayaa inta badan wadada u dhaxaysa degmada Buurdhuubo iyo sidoo kale degmada Garbahaare ee caasimadda gobolka Gedo waxay ka afduubtaan shakhsiyaadka u shaqeeya maamul goboleedka Jubaland iyo sidoo kale hay'adaha gargaarka xiliyada halkaas ay ka wadaan shaqooyinka Islaam wararka Jubaland intaanan ka bixin ciidamada isugu jira Soomaali iyo Mareykan waxay weerar ka fuliyeen qayb ka mid ah gobolka Jubada dhexe Abdi Qadir Jakarta yaasiir Mesriya
faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan war dhinac cirka oo xalay saqdi dhexay ka fuliyay ciidamada Mareykanka oo weheliniyeen ciidamada Jubbaland ka tirsan deegaanka ka tirsan gobolka Jubbada dhexe saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo ku Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen duqeyn dhinac cirka alaalo baxsaday gaari uu la socday sargaal amniyadka Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Qaalid Abuukar Xasan soo kale weerar labaad ayaa waxa la sheegay inay la baxsaday saldhig ee Al-Shabaab ku leh in meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubada dhexe isla markaana lagu dilay 16 qof oo isugu jira saraakiil iyo ilaaladooda oo ka tirsan ururka Al-Shabaab dhinaca kale dagaal culus ayaa duuradka degmada Buule wax uu ku dhaxmaray ciidamada Huwanta iyo kuwa Al-Shabaab waxaana jira qasaare ka dhashay dagaalkaas iyadoo lagu soo ramayo Al-Shabaab ee wada dhaqaaqa ciidan isla markaana dad fara badan ay xirxireen Al-Shabaab dhinankooda waxa ay kama soo saarin weerarka ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Jubada dhexe iyadoo weerarada noocaas oo kale ay inta badan fuliyaan ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya oo garab ka helayaan ciidamada xoogga dalka iyo qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada dalka jira waxaana weerarada oo cirka ah inta badan la beegsadaan saldhigyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay maamulaan ugu dambeysa xilli hadda la baadigoobayo dhalashada bisha barakeysanay Ramadaan maalinta bariyana loo badinayo inay noqoto kooda Ramadaan inkastoo wali wadamada qaar ee baadigoobkooda ay wadaan inkastoo dhinaca kale ee Saudi Arabiyana warbaahinta Saudi Arabiyana ay baahinayaan in wali maxkamadda sare ee dalkaasi iyo xubnaha garsoorka Saudi uu qaabilsan wali ay ku maqayn baadigoobka dawladda federaalkana ilaa hadda wasaaradda u qaabilsan diinta iyo qafta ayna gudday u xilsaartay ilaa haday ku maqayn barista ee baadigoobka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dhinaca kale ee qoysas barakacyaal oo kasoo barakacay shabeelaha hoose soo gaaray dowladka caasimadda waxay dalbanayaan in gurmad bin aadam la soo gaaro maadaama aysan haysan waxyaabo ay ku meel maraan inta lagu gudo jira bisha barakeysan ee Ramadaan Cali Xasan Cali Yasiin Masriya iyadoo ay saacado naga xigaan urushada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa jira qoysas dhawaan ka soo barakacay deegaanka hoosimaada gobolka Shabeelaha Hoose halkaas oo ay ku soo wajahday biyo la'aan iyo dad kale oo iyagana ka soo barakacay deegaanada Sabiib iyo Aanolo oo ay dagaal ka jireen muddooyinkii dambe dadkan oo gaaraya ilaa 600 oo qoys ayaa isugu jira dad da'ah caruur iyo hooyooyin kuwaas oo dhamaantood ku nool xaalado adag oo nololeed oo isugu jira biyo la'aan, hoy la'aan iyo cunto la'aan. Qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa ay sheegeen in aysan haysan goob ay ku hoydaan iyo waxyaabihii nolosha ay ku maareen lahaayeen, waxayna shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dawladda ka dalbadeen inay gargaar bini'aadnimo u fidiyaan si ay ula soomaan dad kale. Magacayga ah Dawa Aadan Xasan waxaa kasoo barkacnay Moordiile Malable. Dabaata la soo kulanay biyo la'aan abaaro loodii naga dhammaatay xoolihi naga dhammaadeen waxaana gacantaynu ku jira malaha diyaaraha korkeynu ku wareegaysa duqeys iyo biraayo iyo kasoo cararnay hadda waxaa rabnaa dawladda waxaa ku codsanaynaa inaan garab qabato bisha Ramadaan aabadkeeda oraxana dhammaysay maalintii xilli rooba lagu jiraa darbaal wax malaha darbaal malaha daran ku seexana ma haysano alaab wax ku karsana ma haysano biyihii lacag waay lacag oo lagu gata ma awoodno jirgaama lagu aroorta ma haysano marka dowladda iyo shacabka waxaa ku codsanaynaa inaan garab qabtaan oo cawanaad na siiyaan annako magaalada Moordiile aan kasoo barakacnay dagaalka ayaan darraad ayaan dhacdaas dhacay aan kasoo barakacnay shan beriya meeshaan wadada ku jirnay waa soo lugaynay annaka guriga aan hadda guri oo buushan hatay maqamistaan annaka hadda banaanka fadhinaanoo maamadan oo hooskana keentay ay tahay wax oo hadda heesana maalintan ilaaha uga ma jiro meel annaka shaqo u aadayna aqoon annaka u lihin ma jiro inaa wax noo qabatiin oo saankan wax ka soo naga sadaqaysiin biyo ma heesana wax ma heesana caag hadda caag ee musnaan ku soo tago meeshan waxa tagana istaliya dadka biyo waa gadooyin tubo ma heesaan biyo aan ka soo tago Nadiif Xuseen Maxamed oo gudoomiye ka ah kaamka Al-Hidaaya oo ah kaamka ay dadkaasi dhawaan soo barakacay ay ku nool yihiin ayaa waxa ay sheegtay in ay rafaad ku noolaayeen dadkii hore u joogay balse hadda ay yimaadeen qoysas kale oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 600 oo qoys maadaama saacadaha ay naga xigaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ay dawladda Soomaaliya iyo shacabka ka dalbatay in dadkan ay soo gargaaraan
anagoo dadkii kala daalaa dhaceynaa dadkan noo yimideen oo dhibaataysan oo bil barakeysana oo kuleyl jiro oon biyo lahayn oo bac lahayn oo kuleylka aragtay oon guryaha la jiifay la'nahay ay qorax u fadhiyaan waxay haystaan waxay cunaan ma haystaan waxay harsadaan ma haystaan bac ma haystaan ay ku hergalaan dhisma gada karaan biyo ma haystaan biyaha kunseese jirta waa ka go'een waagii hore biyaha ogeeday biyihii waa go'een marka waxay haystaan male ilaaha u maqan waa bil barakeysan waxaan codsanaynaa cod gaaban iyo cod dheer ku codsanayna qof alaal qofta wax u awoodo dadkaas afurin maro daawo dhar biyo cunto qof kastaa waxay u awoodo allah uga soo qaaday qofta awoodinaysa saan codsanaynaa dad inta badan dadka barakacayaasha ah ayaa waxay yihiin kuwa ku nool xaalado adag oo bini'aadanimo haddoo ay saacado naga xigto curashada bisha barakeysan ee ramadaan ayaa